inaanan isa u shaqaynaynin gaarsiiya, inaanan jaga rabin gaarsiiya. Madaxweyne soomaaliya oo yaba xabis ku jira, xabis waaye meeshaas, iska daaya bal wasaaradihii iyo gobollo kale. Waxaad ogaataan in haddii adduunku hal madaxweyne lahaan lahaa, waa caalamka oo dhan hal madaxweyne hadduu lahaan lahaa oo laydhihi lahaa ha lagaa yeelo, wallaahi oo billaahi tallaahi ku dhaartay, yaa wallaahi waa isxaasi lahaa, haddii la isaari lahaa, wallaah xabaalan ka dooran lahaa. maxaa wacay abaadarka ma fiican inta la qabto, ayuu leeyahay in daciifa tahay abaadarow. waxaan iyo mas-uuliyaddan imad iyo magacow aa leedahay soo ma ogid maalinka qiyaama inuu yahay khizi iyo nadaame inuu yahay, ilaa qof xaqiisii ka soo baxa maaha. anaa isgaranaya inaanan insaan u shaqaynaynin, inaanan shaqaalo, maxaa yeelay waxaan hayaa insaanta u shaqayn lahaa ilaahay baa u shaqaynaya. wuxuu shaqo shaqo aan laygu kontaroolaynin, shaqo aanan guri ku dhiseynin, aan nafaf ku dhisayo, nafaf baabaay, ibliis la tegay, cadaab ku sii socda, inaan badbaadiyo aan dhiso, waxaan ilaahay ballan u qaaday. xamar aniga jagalay ku magacaabo intii umana aanan tegin in lay magacaab, waan la yaabaa, laakiin intii fidisay waxaan leeyahay dibigooda alla hadaa faamin dhaha. intii wax iga fidisay dibigooda alla hadaa. inta telefoon la shaqaalaysiiyey alla hadaa. boorse lacagu soo qaatay kuu dhahay allah dhaafo, ilaahay xaqaa ku soo duwo. kuwa sii sheegaraynaya ka digtoonaada, ku dembi baad noqonaysaan kaa isaga ah. uurku walaaliyin dembi ha qalbi ha gelinina, kale ha kala fogaanina. rasuulku wuxuu leh sal allahu calayhi wasalam, haysu caroonina, laa tabaagaduu walaa taxaasaduu walaa taqaatacuu walaa tadaabaruu wakuunuu cibaad allahi ikhwaana. war haysu caroonina, wax walbo caro keenaay ka fogaada, ha isxasdina, wax walbo laakiin xasd